nabad ay kulanti haboon daawadayaal ku soo dhowaada wareysi gaar ah oo la yeelan doono Mustafa Cismaan oo ku magac dheer waayeel waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ee dugsiga hoose iyo dhexe iyo saraba ku soo qaatay dalka isla markaasna heerkiisii koowaad ee jaamacadda ku soo qaatay dalka Itoobiya isla markaasna diyaariyay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga heerkiisii labaad ee jaamacaddana ku qaatay dalka Talyaaniga waxaanu diyaariyay takhasusaadka xuquuqa insaanka iyo xalinta khilaafaadka waxaanu sidoo kale uga sii socday waxbarashadiisa oo aanu ka daalin Mustafa waxaanu diyaariyay isla heerka labaad ee masterka oo dalka Sweden uu ka diyaariyay horumarinta iyo qorsheynta qaranka maanta Mustafa wuxuu ku sugan yahay Somaliland oo uu safar gaaban ku yimid waxaanu nasiib u yeelanay inaan Mustafa ku wareysano xarunta telefishinka CBA ku leeyahay magaalada Hargeysa aniga iyo martiduba waan ku mahadcelinaynaa inaan ku soo dhawaado telefishinka CBA oo hore Mustafa aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Xamse ilaahay baa mahadle marka hore marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga CBA iyo wariye Xamse iyo akhyaarta mushaahidiinta ee daawadayaasha ku xidhan TV-ga CBA ba baad u mahadsantahay waanan dhowahay aad baad u mahadsantahay Mustafa waxaanu ka wareysan doonaa Mustafa maadaama oo heerarkiisa waxbarasho uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dalkaba isla markaasna haysta khibrad 10 sannadood oo kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo caalamka Mustafa waxaanu diiradda ku saari doonaa wareysigan aanu la yeelan doono fursadaha nidaamka dawliga ee Soomaaliland Mustafa bal hanaanka dawliga iyo fursadahaasi waad mahadsantahay Xamsow wax kasta oo adduunka jira fursadana uu leeyahay caqabadana uu leeyahay nidaamka dawliga ee Soomaaliland wuxuu la mid yahay waxyaabaha adduunka ka jira ee sunanka dawliga ama adduunka sida uu shaqeeyo fursado badan baa jira oo lama oran karo waa fursado la'yahay sistemka dowladnimada Soomaaliland fursadaha waxaa ka mid ah dhalinyarada oo kale iminka waddanka waxaad arkaysaa dhalinyaradu fara badan oo wax baranaysa oo jaamacad ka qalinjabinaya oo takhasusaad kala duwan qaadanaya waxa weeye waa manpower waddanku kheyraadka keliya uu leeyahay ama ugu horeeya la oran karo primary resource waddanku waxa weeye waa dadkiisa marka hadba sida fursadaha looga faa'iideysto dhalinyarada ayaa waddanka horumarkiisu loo ku xiran yahay marka fursada koowaad ee oran karo waddanku wuxuu fursad nidaamkeena dawliga wuxuu talaysaa ama xoojinaysaa waxaa ka mid ah kow in manpowerka laga faa'iideysto haday tahay xooggooda iyo caqligooda iyo xoolahooda in laga faa'iideeyo looga faa'iideeyo sidii waddanka loogu horumarin lahaa inta badan horumarku kama yimaado dibadda laakiin dadku marka ay iyagu horumarka go'aansadaan buu gaadhaa horumarka helaan marka in horta manpowerka waddanka laga faa'iideysto waa fursado badan oo dihin waa waxba laga qaban oo u baahan in laga faa'iideeyo waxaa kaloo fursadaha nidaamka dawligeena uu horyaalaama aynu ka faa'iideysan karo waxaa ka mid ah geopoliticska aynu ku naalo iyo halka adduunka ka naalo oo ah meel istraatiijiga in badan dadku way sheegaan waxay dhahaan meel istraatiijiga ku naalaa laakiin muhiimadda ay leedahay iyo fursadda ku jirta inta badan kama faa'iideysano waayo inta badan waxaa xoog aynu u saaraa siyaasadda gudaheena inta badan oo xisbiyo la furo iyo doorashooyin dhaca iyo waxyaabo more political ah ayaa waddanku xoog aynu in badan ka fikiraa oo sensitivena ah inta badan laakiin xagga horumarinta dhaqaalaha iyo sida aynu mandaqada aynu ku noolahay aynu uga faa'iideysan karo isbedelada ka socda oo dhan waxaasoo dhan waxay fursado nidaamkeena dawliga ah xoojin karabaa ka dhalan kara marka way badan yihiin laakiin intaan soo koobi karo maadaama uu inagu yaryahay waqtiguna waa qodobadaasaa ka mid ah dhalinyarada maadaama ay yihiin ubaxii dalkan soo kacay iyaga laftooda sidee baa loogu baraarujin karaa macnaha xoogga iyo caqliga ay iyaga laftooda ay la fadhiyaan macnaha ay hayaan maadaama inta badan dhalinyarada Soomaaliland ay intooda badan wax barteen waxay ku xidhan tahay leadershipka waxa weeye hoggaanka iyo hadba dadka sida loo direct karayo ayaa dhalinyaraduna sida looga faa'iideysanaya ku imanaysaa iminka waxaa jirtay nidaam dowladan iminka dalka ka talisa ay sameysay oo nidaamka shaqo qaran oo kale waa waxa weeye waa ibo fur fiican oo in dhalinyaradii jaamacadaha ka baxaysa loo helo
aan fursado ay maaragtay shaqooyin ku geli karaan ama xoogii dalka looga faa'iideyn karo walow aanay weli jirin marka shaqooyinkii soo dhammaystaan tababarada markii soo dhammaystaan aan looga faa'iideynayo xafiisyadii dowladda un weli ay baadhan ku yihiin oo dulsaar ku yihiin laakiin waxaa la samayn karaa waddanka waxaa la isweydiin karaa maxaan u baahannahay dadka aan wax baranaya waxa aanu waddankan maanta baahida u qabaa sectorka technology oo kale odhan karna baanu u baahnay inaanu ka horumarro kuma horumari karo dad waaweyn laakiin dhallinyarada oo kale waxbarashada jaamacadaha iyo nidaamkan dowliga ee jaamacadaha ay ku shaqeeyaan oo dhan in loo guide gareeyo inay soo saaraan dad technology entrepreneurs oo muhandisiin ama dad wax ikhtiraacaya oo la direct gareeyo oo laisu soo ururiyo oo aan wixii la doono aanay ardaydu baran oo xaggan aanay ka bixin oo xaggan ta keliya laisleeya dhallinyarada xooggeeda looga faa'iideysan karaa waa hadba sida loo lead gareeyo haddii kale qofku marba waxbu iska baranayaa marba meel buu baxayaa marba waxbu geliyaa marka hadba sida hoggaankii leadershipku uu noqdaabay u baahan tahay oo caawin karta in dhallinyarada laga faa'iidaysto mustafa dhinaca buqcada amba dhul ahaan somaliland waxaa tilmaantay inay ku taalo deegaan strategia amba mihimua dhammaan daneeyaasha geeska africa iyo sidoo kale caalamkaba laakiin bulshada ama dhallinyaradu inta badan aanay fahamsanayn iyaga laftooda qaabkeebaa wacyigooda kor loogu qaadi karaa oo loo dareensiin karaa goobta ay ilaahay ku umay amba ay degan yihiin inay noocan tahay amba khayraad kooda haddii ay dahan yihiin taasi waa shaqo dowladeed oo dhallinyaradu ma fahmi karto haddaanay dowladdu aanay iftiimin oo aanay iyadu fursada haddaanay dhalinin oo aanay iyadu keenin tusaale ahaan iminka halkan baabulmandaban oo badda cas aynu dhahno waxaa maraa almost half ganacsiga adduunka oo carabaha iyo middle eastka iyo dhulkan saliiddu ka soo baxdo saliidaha la iibgeeyo lagalama wareegi karo xaggaa iyo south africa meelaha yurub iyo jeena iyo marka la geenayo halkanay maraan oo intan badda cas bay maraan waa ganacsiga adduunka in ku dhow half ama ka badanba ayaa waddadaa martaa marka it means everyone oo ganacsi ku dhex jira si unbay shixnadiisa ama wixiisa ay u marayaan xuduudda badda cas aynu la leenahay yeman iyo gulf of adan waxaan la yidhahdo marka marka ay iminkoo kale arrimahan iminka argagixisooyinkaoo kale dagaalada yemanka socda oo kale iyo waxay keenayaan in mutrad yimaado oo ay ka baqaan kombaniyadii ama wadamadii businesska halkaa mirsanayay ganacsigoodii inuu dhibaata ku timaado in somaliland ay safe guide karayso oo ay ku talagasho inay maaragtay sidii sixnadaha loo badbaadin lahaa ama loo ilaalin lahaa ama loga dagaalami lahaa dadkan maaragtay argagixisooyinka iyo dadkan xajirada ah waxa weeye waa fursadii dowladdu ka shaqeyn karto laakiin maaha mida dhallinyaradu ay geli karto waa tahay doorka uu nidaamka maamul ku yeelan karo waxyaabaha aynu kasoo hadalay ee horumarka somaliland iyaduna maxay tahay nidaamka maamulku hadba maamulku sida uu u shaqeeyo unbaa midhodhalkiisuna uu noqdaa iminka nidaamka aynu ku shaqeynaa waa nidaam dimuqraadiga oo waxaanu qaadanay nidaamka axsaabta badan walow iminka ay xoogaa yara sensitivity jiraan xaggii xisbiyadii iyo xoogaa khilaafaadi uu jiro laakiin waxaanu isla qaadanay baa wuxuu yahay nidaam isticmaalo dimuqraadiya haddii nidaam dimuqraadiya aynu qaadano iyo haddaynu nidaam dictatorshiba qaadano way kala duwanaanayaan haddii waddankeenna uu kala taliya ka talinayo oo inta badan siyaasadii gudaha iyo nidaamkeenna guduhu uu kaayos iyo qasan yahay waxaa imaanaysa inaynaan arag fursadaha ka baxsan waddankeenna gudihiisa oo inagu gudaheenna isku mashquulo marka nidaamkeenna guduhu uu hagaagsan yahay oo governance systemkeenna uu stable yahayna waxaa fududaanaysa inaynu fursadaha dibadda ka faa'iidaysano marka sidaynu nidaamku sida u saameyn karo inaynu fursadaha ka faa'iidaysanaa waa sidaa ugu dambeyn mustafe nidaamka shaqaalaha dowladda iyo caqabadaha ku hareereysan maadaama oo wax kastaoo la qabanaya ay leeyihiin fursad iyo caqabad labadaba marka intaan shaqaalaha dowladda loo gelin nidaamka dowliga sidiisaba caqabaduhu way badanyihin dowladnimada governance structurekeena caqabada badan ba horyaalla waxaa ka mid a trust waxa la yihahda kalsoonida qofku waxa uu ku kalsoon yahay buu ayuu aaminaa oo haddaan kalsooni jirin iminka haddii organization la sameeyo oo dadku aanay ku kalsoonayn managerkooda inuu the right direction u wado waxa uu si toos u shaqeynayo production kuu yaraanaya oo shaqaalihii waxaa ku imaanaysa inay
إن production في عصامين مركا واحد مود دت كينا رسم على المواطنين تمرك الله يحلا إن بدنا نكمل دي إن أنا كوكر صانين نظام كان دولي جهن كشقين واحد صار وآه إن عشور تاكرة مك مركا دت كعشورة بحنا يعني أما واحد كيس دولي تهاس تبدأ حميد كستالا دت كي عشور بحياش وصل دالي صابت دت كي واحد يكبر سنين أما أنا من سنين إن عشور تمحلوه وقوانين dadku su'aalo badan bay isweydiin inta badan xariir 10 toona laga qaadaya daraxbana lama qabto qabada koowaad in nidaamkiina dawladda hor taagan waa trust oo kalsooni darro dadka aan ku kalsoonayn systemki inuu feedback ay keliyaan waxa kale oo iyaduna caqabad ah oo nidaamka dawliga ah inuu horumar ama waxna qaado inta badan hor taagan la arkaa waa qabiilka ama nidaamkan qabyaalada ah kulli faaqan ama kullamaan governance structure ka ama nidaamka dawliga ah walla bas system oo mid waliba uu leeyahay ibaaxadiis iyo pros and cons-kiisa in nidaam dhaqanka iyo qabyaalada ama qabiilka la isticmaalo iyo nidaamkan dimuqraadiga la isticmaalo laba system oo kala duwan oo mid waliba uu maaratay direction oo u socdo weeyaan marka isaguna waa caqabad kale oo hortaagan nidaamkeena dowliga inuu koro xoogaa way wada shaqeeyeen oo markii Soomaaliland la unkaayay ama nidaamkan xisbiyada loo soo wareegayay baarlamaannadii hore la dhisay qabiiladu soo dooraniyeen uu shaqeeyay oo at least waxaan ku helay nabadgelyo iyo inaan isaamino oo dadka isu yimaadaan wax la wada unko laakiin markii xisaabta badan loo gudbay dimuqraadiyadda la qaatay ayaad moodaa inaanu weli inaga harin nidaamkii qabiiliga ahaayo uu weli rifayo oo uu cunayo dimuqraadiyadda aad buu caqabad ugu yahay taasina waa caqabad kale oo nidaamkeena dawliga ah ku jirta waxa kale oo kamid ah dhaqaalaha wadanka oo isaguna kamid ah wadamada saboolka ah dhaqaalaha badan aan haysano system kasta waxa injiinu ah waa income iyo dhaqaale ka dhaqaalehenuna aad bay isaga yarayaan uu yaro tacaan yahay intaas waa caqabadaha guud ee systemka guud ahaan ku jira haddaynu nimaadno shaqaalaha dowladda caqabadaha hortaagan iyaga laftooda waxaa kamid ah marka si gaar ah specific ugu shaqaalaha dowladda waxa weeyaan nidaamkan inta aan sheegnay qaybo kamid ah imiko kale qabyaalada oo kale ayaa iyadana kamid waxa kaloo kamid ah manpowerka wadanka markaan wadanka saa ugu fiirsato dadka inta ugu badani waxbarashada ugu fiicnayd ama aqoonta la tuhmayay waxay ka shaqeeyaan NGO-yada business sectorka shirkadahan waaweyn ee tashiliyada oo kale talasoo ay dadka ka shaqeynayaan aqoonta ulaha laakiin dowladdii waxaa gelaya oo shaqaalihii dowladda u badan dadka inta private sectorka ka soo hadha waqtaas oo ku keenaysa systemkii markaa inta badan caqabadahaan helin capacity building ku filan oo tababar ma helaan waxaa kaloo kamid ah waxaan jirin system qofkii markuu shaqada soo galo lagu qiimeyn karo waxqabadkiisii iyo hadba wuxuu ku qabtay ama uu fuliyey qof hadduu systemka kale uli maynaan arag systemka dowladda iyada laabaha marnaya maynaan arag iyada oo qof leeyahay shaqo xuma loo eriyaa maynaan arag hadlii xitaa qof musuq inta lagu qabtay la eriyay ma jiro waxaad garanaysaa system aan qofna abaal marinayn midna aan odhanayn demotion ku sameyn oon shaqo xumo ku sheegayn waa system fadhiya waxaana caqabada hortaagan nidaamka shaqaalaha dowladdu waa qayb ka yahay systemka stable-ka ah. Ugu dambeyn, Mustafa, waxaad sheegtay in bulshada marka ay bixinayaan cashuurta inaanay aaminsanayn hannaankeena dowliga sidoo kalena ay ragaadiyeen hannaanka qabaliga ama reernimada. Sax. Tala soo jeedinteeda iyo bal maxaa disleeda waa lagaga gudbi karaa inagoo kaashanayna cilmiga iyo aqoontaadu leedahay durugsan arrimahan horumarinta qaranka iyo qorshayaashiisa waxaa laga gudbi karaa imika tusaale haddaan ku siiyo gaaban dadku cashuuraha ma bixiyaan waa run way ku adag tahay inaad bixiyaan laakiin qaraanka qabiilku way bixiyaan haddii iminka qabiilkooda la yidhaahdo qaaraan baa inugu yimid ama waxbaa la bixinayaa ma baaqato muddada loo qabtana way ku bixiyaan laakiin haddii ilaa cashuur baa la bixinayaa ma bixiyaan ama way sagsaagaan ama way la gaabiyaan ama way la warwareegaan waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo kuma degdegi karo ama odhan karo this and that baa wax qaban karaa laakiin arrintaas waa arrin national ah oo wadankoo dhan caqabad ku ah
لكن واحد بعض هاي إن دراسة كارو سبيسيفيكا سيدي تدخل يؤمن لهاين إن عشرة سنين أو بحيان وبعض وحن تتابعن كرا أو دسي كمان وران كرا أو أن كسي هرد يع كرا إن دراسة كنت ما تدي وحنا إذا وحكم إذا إن تدخل دي يع كان وحي بحيان أو حلو قبطي أتليس وحبي ترك الهاي وحبي بحين لهاين أو لكن وحي اللي بحين يوح إكسبكتيشن كي وكرا بضبع dadku waxay rabaan inuu qof cashuurta uu bixiyo wax weyn ku helo waxyaabaha dhaqaale xumada wadanka ku jirtana qayb ka tahay marka kulli taas waxay u baahanaysaa in daraasad gaar ah laga sameeyo Mustafa inuu ku sii soconayo maxaa tani soo jeedina ee ku soo gabagabeynaysa wareysigeena waxaan talo ku soo gabagabeynaya waxa weeye dalka weyn wada leenahay oo qof kasta oo muwaadinana xilba ka saaran haduu wariyeyahay iyo hadii uu شقالة دولدي دي هاي إيو حدي أو عيدين يهاي بقف كاستدل كساران هاي رحالة دان ماان تدل كينو كوچرا نوحيو باهان يهاي إن حيو كسيدان وشاقنا بلن يرادة وبطان إن اي دالك مال كشدان أو اي مسكح دو ده يمرقو دو قليان تدكونا مركا اي ندام كان دولد كيف كريان لابا مبايا اي قف مركو دولد قليو قف سلوح قبو يميد سلوح نقو أو سو حل إيو حوالا ربا waxaan u baahanahay inaan soo horumarino inaanu dalka wax u qabano oo volunteerism bilowno oo qofka iminka garan kara iminka taxationka qofka bartay cashuuraha si loo ururiyo way badan yihiin oo aan qiyaasi karaa dad badan oo wadanka inaan wax ku bartay ama dibadda ku bartay cashuuraha iminka aanu ka hadlayna dhibaatooyinka wadanka ka taagan wax ka qaban kari lahaa dibadda joogan ama nidaamkii dibadda ka joogan waxay isleeyin marka xil ugu dhiibo aad waxa qaban kartaa qabato which slate wax aan habsana ka xoran lahaa in madaxda iyo dadka dalka imika u shaqeynaya si toos iyo si dadbanba iyadoo xil lahayd iyo aan xil lahaynba halala shaqeeyo sababtoo ah waxa Soomaalidu dhahdaa wixii umush u danaa ilmahaana u danaa in dalka oo wanaagsanaada qof kasta waa u dan oo nidaamka dawladeena uu fiicnaado marka si guud oo in social media ama saxaafadaha ama in talo guud looga bixiyo oo wixii dalka ka khaldan la toosiyana iyo si gaar oo dad bamba in loola shaqeeyo mas-uuliyiinta oo maaragtay la caawiyo wixii tala la bixin karo ee dhalinyarada iyo dadka wax bartay waliba inay ka qayb noqdaan oo aanay wadanka sugin inay xil ka qabtaan ama ay taankoodu yimaadeen in si volunteerism dalka wax loogu qabto intaasaan ku talin lahaa ayaa isleeyahay waa wax laga gudbi karo in badan caqabadahayna haya ah aad baad mahadsan tahay daawadeelintaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysi gaar ah oo la yeelanay aqoonyahan Mustafa Cismaan oo marti ugu ahaa barnaamijka intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono annaga iyo Mustafa iyo sidoo kale Cabdirsaaq waxaan ku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo salaam alaykum